mustaqbal warbaahin wax dhista. dunidan waxaa hadda cuna cayayaanka qiyaastii 2 bilyan oo qof waa tiro aad u badan hase ahaatee qaramada midoobay waxa ay sheegtay in ka badan tiradaas ay la gudboon tahay inay qutaan cayayaan sababtoo ah bay tiri kororka dadka adduunka iyo cuniyada jirta ayaa u baahan in la sumiisaamo sanad kasta dad aad u fara badan oo boqolley fiican ah ayaa ku kororta tirada dadka caalamka joogta hadda haddii ay sidaas si ahaatana marka la gaaro 2050 waxa suuragal ah in ay dadka adduunka ku nool noqdaan waqtigaas 9 bilyan oo qof ayay 2013 qaramada midoobay ku soo saartay warbixin sheekooyin badan oo ay warbaahinta adduunku ka qorto arrintan ayaa muujinaya inuu jiro walaac ah in ay adkaan karto in quud loo helo tiro intaas la eg dad ah waxaana ay baahinayaan in loo baahan doono in loo dhorjibaaro inta cunno ay hadda la soo saaro balse waxay sheegayaan in dhulka la haysto intiisa badan la isticmaalay taasoo ah bay leeyihiin walaac kale oo keeni karta in la waayo dhul wax lagu beeran karo tan ayay dad badan oo adduunka ku nool rumaysan yihiin in ay macquul qasaba ka dhigtay in la cuno cayayaanka qaramada midoobay waxay leedahay 1900 oo cayayaan oo ay suurtagal tahay in la cuno sun ama waxyeelo kalena aan lahayn ayaa jirta waxaa ka mid ah bay leedahay dhilqaha shinnida xajiinta xoonka barambarada anyaxa quraanyada haratigeelaha kabajaanka aboorka doorshaanka ama xaarulwaalka dabaqroofka iyo kuwa kaloo magacyo badan dalka Congo wuxuu ka mid yahay wadamada ay dadkiisu in badan oo ka mid ah cunaan cayayaanka mar dhexe ay iska daayeen oo ay yareeyeen inay cayayaanka quutaan balse hadda way ku soo laba kacleynayaan sida uu sheegayo Laurent Nkakibbe oo kagala shaqeeya dalka Congo qaramada midoobay cayayaanka la cuni karo ee aan sunta lahayn 70% des Quinois boqolkiiba 70 dadka Kinshasa way cunaan cayayaanka waxaa jira sababo dhaqameed laakiin hadda taas ma aha ee waxaa jira qiimo nafaqeed laga helo cayayaanka sida ay muujinayaan warbixinada laga qoray cunista cayayaanka waxay cayayaanka qaar leeyihiin xeer ama subag borotiin fitamiin iyo macdanba si la mid ah xayawaanka la dhaqdo iyo kalluunka tusaale ahaan wariiqa waxa ku jirta bay leeyihiin 205 kilogram oo borotiin ah aboorkuna waa borotiin 64 hase ahaatee cayayaanka kale waxaba qaarkood laga helayaa kuwa 80% wada borotiin ah dadka daraaseeyay waxa laga heli karo in cayayaanka la cuno waxay qaarkood sheegayaan in cayayaanka qaar laga helo maadooyinka birta iyo sokorta in ka badan inta laga heli karo hilibka lo'da kuwa cuna cayayaanka qaar si ay u tijaabiyaan dhadhankiisa waxa ay sheegayaan in ay cayayaanada qaar u dhadhamayaan sida tufaaxa oo kale in la cunaa xajiinta waxay leedahay caafimaad ayuu yiri Steve Abada oo uga ganacsada cayayaanka dalka Benin cunista cayayaanka sida kuwan oo kale waxa ay ina siinayaan nafaqo jirka ay qurxinayaan xayir badan ma laha laakiin waxa ka buuxa walxo kale oo isku jir ah haddii aad cunto cayayaankan markasta in aad xanuunsato ayaaba adkaanaysa marka la fiiriyo TV-ga National Geographic waxay cayayaanka qaar u dhadhan eg yihiin sushumowga xaskusha iyo basbaaska sida ay qaramada midoobay sheegtay dadkii horeba way cuni jireen cayayaanka sida Yurubtii hore iyo reer galbeedka dalal badan oo kale oo kamid ah balse waxay hay'adda cunnada iyo beeraha u qaabilsan qaramada midoobay ee FAO leedahay waa in dadka cuna cayayaanka hadda la gaarsiiyaa 5 bilyan sida ay sheegayso Afton Holleron oo uga ah FAO la taliye cayayaanka la cuni karo The rearing and domestication of insects can help the conservation of wild insect populations. In la cuno cayayaanka waxa ay keeni kartaa in la ilaaliyo dadka adduunka ee sii ballaaranaya waxa ay kaalin ka qaadan kartaa nolosha iyo ammaanka cunnada cayayaanka waxaa suuragal ah in loo isticmaali karo sida cunnada oo kale waxaan cayayaanka u isticmaalnaa ku quudinta xayawaanka laakiin bini'aadamkuna wuu cunaa waana hubaa oon rajaynayaa in qadada cashada iyo quraacda loo isticmaali doono cayayaanka wayna xaqiiqoobi doontaa taas dalalka laga cuno cayayaanka waa laga wada helaa 5 qaarad ee adduunka balse wadamada ugu badan waxaa ka mid ah Mexico, Brazil, Ghana, Thailand, Netherlands, America, Congo, Cameroon, Benin iyo dalal kale hadda cayayaan cunayaashu waxay sheegayaan in doorshaanka ama xarulwaalka iyo xajiintu ay yihiin kuwa ugu macaan saas daraadeedna suuq fiican ay ka leeyihiin meelo fara badan kabajaanka anyaxa wariiqa iyo tuqsiga ayaa iyana u dhadhan dhow oo ku soo xiga kuwaas dalka Mexico gobol ka mid ah waxa ukumaha quraanyada lagu meelaa subaga iyo shukulaatada Brazil magaalo la yiraahdo Silveiras waxa quraanyada inta laga jaro lugaha garbaha iyo geesaha lagu shiilaa shukulaatada Ghana dadka reer miyiga ah waxay 60% isticmaalaan dhilqaha halka Thailand maqaayado waaweyn lagu iibiyo wariiqa anyaxa iyo dhilqaha iyaga oo bisil shiinaha waxay cayayaanka qaar ka soo saaraan agab la isticmaalo sida dunta way ku xiriiriyaan walxo isku darsan oo cayayaanka qaar laga helo Netherlands waxay qaar ka mid ah dadkeedu hadda isku dayayaan in ay cunaan xajiinta iyadoo ay muwaadiniin fara badan oo reer Mareykan ay la yaab ku tahay inay qaarkood cunayaan cayayaanka ama walxa laga sameeyay cayayaanka
Dr. Boli Carbe oo ka tirsan jaamacadda Abomey Kalafi ee dalka Benin qaybteeda cunnada iyo nafaqada ayaa sheegay inay dadku cuni lahayn cayayaanka haddii ay heli lahaayeen wacyigelin. maaha in dhammaan dadku ay hadda cunaan cayayaanka, taasuna maaha inaysan cuni karin cayayaanka, laakiin waxaa loo baahan yahay in la qabto shaqo ah in la siiyo dadka wacyigelin ah in cayayaanka laga dhigi karo wax la cuni karo, loogana badbaadi karo nafaqa darrida. sidaas daraaddeed taasi waxay noqon doontaa xaqiijinta waxa dhacaya. dadka qaar ayaa rumaysan in sababta ku keenta in ay jeenansadaan cayayaanka ay tahay inay waayeen cunooyin kale ama uu ku yaryahay raashinka. sidaas daraaddeed waxay u arkaan in ay cayayaanka cunaan inay tahay dan iyo meel ay ka bayc mushtari karaan, sida ay qabto Philanome Enama oo ah hooyo gurjoogto ah oo reer Benin ah. cayayaanku way fiican yihiin maxaa yeelay marka aynan awood u lahayn inaan beeraheena wax ka soo saarano waxaan ka helnaa nafaqo iyo waxaan cunno inagoo u diyaarsan karna cayayaanka inaan cunno, sidoo kale waan ka bayc mushtari karnaa. saas daraaddeed wayna quudiyaan. dalalka iyo deegaanada lagu cuno cayayaanka maaha in guryaha uun lagu kariyo ee sidoo kale maqaayadaha waaweyn iyo meelaha fagaaraha ah ayaa lagu kala ganacsadaa. Bati Madera oo reer Kongo ah waxa uu leeyahay maqaayad weyn oo lagu bisleeyo laguna iibiyo cayayaanka gaar ahaan xajiinta. waxaan kula talin lahaa dadku inay cunaan xajiinta, ayuu yidhi Bati Madera. hase ahaatee isku dayiga ah in la cuno lagana ganacsado cayayaanka hadda inta badan adduunku waxa ay ku tahay qariib, waxaana marka la fiiriyo tirada 2 bilyan ee qof ee hadda cuna cayayaanka ay taasi macquul ka dhigaysaa inuu xawli ku socdo barashada cunista iyo ka ganacsiga cayayaanka sida lagu sheegay cilmi baarisyo fara badan oo la sameeyay. si sahlan ugala soco 89.7 FM Mustaqbal Radio, warbaahin wax dhista.